diyaaradooda meesha looga koreeyay diyaarada xataa soo susay asxaabta qaaliga waa laga arki karaa garoonkay fadhiyaan maasha allah waa garoon aada u qurux badan oo cagaar isku jirayo dadkan baa dadkooda salaamayaan xagga baa nus istaagay halkaas waxuu tagtaagan diyaaradihiina waa kuwaas safar salama meelkayga dhexen garoonka waa ka qabaha dadka muraayad ka dhex muuqda diyaaradan raaci doono ilaahay ku nabadgeliya diyaarada taagan hadday raacayaan ilaahay ha ku nabadgeliyaan diyaaradaha dhaca weeyaan allaahuma najayna dhibaato weli kamay soo dhammaan jekjekiyo xayrbo hartan oran jekin tubanada soo dhammaysteen laakiin waaynayo diyaarada u saarayaan dadka diyaaradaha kalama saarana shirkadan mayna dhicitaan maanta waxaa jooga kow labo saddex hadaan intaa saarinta mayna kala jooga saddex tan afar taa shan taa lix ada ilaa lix diyaaradood baan arkaa oo isku shirkada insha allah khayr baan rajaynayaa isbarqaaqa alxamdu lilah finally eerboorka tuliisaa soo galay waa kanaa meesha hadda qasas waxaa ujeeda musqushay ahayd qofaa usoo waday maamo weynaa usoo kaxeeyey oh my god baasana waa ka ewer halkaasay joogaan dhiigaygii dadkaygii jirkaygii dhammaan intii safarka galaysay dhan waxaadan leeyahay safar khayr qaba safar salaama idinkoo nabada anagoo nabada safar salaama
garab ka joogaa umrugeysanahay. Maliyoon ayisra had inta ku jiraan ummi bamaradaydi saaxiibto qaali ah hadda waxa si baxaya maadaama ay hadda bixi rabaan aad baa gaala dadka dhan waxaana dadkooda feernaaya waba lijra xaq ka bedeli karaa ilaahay sabir kani safar ka qabay idin ka dhigo aad baan isalaamay aad maxaa la karo maad shucuurteeda ma qiyaasi karo last ugu dambeen way baxeen aniguna safar dhulkaabaan geli doonaa ilaa gurigaygii waxaan leeyahay safar salaama insha allah biidni illahi kariim idinkiyo dadka maciina akhwaas aman idinka iyo dadka maciina waa garoon afkeena bixisa ma fiicna sababta oo ah caafimaadkaaga uma roona muna wanaagsana xataa waxaan ka qaldan hadda maanta way dhaceysaa waayo si degdeg soo baxay maanta taariikh weeyaan saxaabe waa maalintii saddexaad ee aan soo jeedo isku soo wareeg aana ma seexanan mar qurxaana seexan kawan salaamaya wadadani sidoo doonaa ninka cabdi qolo kale kala jooga koolba hadda igu jira soo laabanna sidaadii dhiirinaysay qayrkay baan sare u dhaafay kolkadii dool cadaysay dib u dhan ayaan ilaaway kolkadii dool cadaysay dib u dhan ayaan ilaaway sidaadii dhiirinaysay qayrkay baan sare u dhaafay kolkadii dool cadaysay ugu dambayn beenal alxamdulillaah waa baxanay anaguna iyagana way baxeen maasha allah waa kanaa garoon ilaahay mahadki weeyaan soo baxnay ya waxaa la isugu qaban karo safarunka oo loo saamiya maybe oo soconaya xaafadeena aba hadda galnay ilaahay mahadki weeyaan ilaahayna nabadgeeyo anagoo nabada iyo iyaguna iyagoo nabada maamuus wanaagii milkihii xanaanka muujiyey dadnimadee mamaroodi jeex baa maandhow ku ababteen maskaxdiiyo dadaalkii murtidii aqoonta ii kaa macnaysee mawlicii akhlaaqdiiyo mareer awdal baa tahay hadalkaagan mudan ee mushaarsideediiyo magligii u adag baa maldahayn xaqiiqdeema burcaawi baa tahay gobta muunadeediiyo muxibada dadkeedii malkadii berbere iyo mareer saaxil baa tahay halka magaca weynee loo wada maqsuudee mahadhooyin taariikh iyo maalba yaallee mawlic qurux u yeeliyo ma awlaad sanaag baa ma darwiish waxaa tahay malaayiin farda ah iyo maal badan ku haysto sool geel ku maalo maamuuse Thank you.
你要这样还是摸吗？